oo degmadan gacan libaax oo garoomo ku badid baani ku olin nasiib wanaag hal garoon baaba la helo kaas uu noqon doontaa oo daami buu ku dhex yaalaa dekan isagoo lagu fogba haddana kolay dhowr garoon oo kale saxaafad degmada axmed macaan ilaa gacan libaax marka lagu diray macaan haaruma marka laga yimaado gacan libaax oo dhan ayuu kaas garoon u yahay garoon halkan ku yaala dhalinyarada inta laaleeg bay dunta ku kaliftay inay ku ciyaaraan marka maadaama garoon weyn ay ku ciyaaray waayeen garoomada oo yaraada waxay ka qayb qaataan gaabis iyo hoos u dhac ku yimaada horumarka dhanka ciyaaraha qaar ka mid ah degmooyinka ku yaala magaalada Hargeysana waxaa ka jirta dhibaato ah garoon la'aan oo kumaba yaalaan garoomo dhan guuda waxaanad arkaysaa dhalinyaro seesaska magaalada ku dhex ciyaaraya kubadda garoonkiisaga waanu xalinay dhaamka meel ka soo rogan oo xogaa isbiisu qashin quub badan ahaan jirtay baanu nadiifnay hadda ciiddii baa leefalkiisa aada u gudnaa markaa ciiddaanu qaadno dhammaanu geynaa leefalkan kor soo qaadanaa insha allahu tacaala garoonku isagu wuu helay meel imika oo degmadan gacan libaax oo garoomo kubadeed baani ku olin nasiib wanaag hal garoon baaba la helo kaasuu noqon doontaa oo daami buu ku dhex yaalaa degmada gacan libaax waxay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn ee magaalada Hargeysa balse aanay ka jirin wax garooma ahi marka laga soo tago garoonkan ay buuxintiisu socoto ee qarka u saaran dhaamka weyn ee daami oo wakhtiyada ay roobabku jiraan biyuhu fadhiistaan dowladda hoose ayaa qorsheynaysaa in goobtani uu joogeedu hooseeyo isla markaasina uu ka sarreeyo mooska balligu ay ka hirgeliso garoon ay ku ciyaaraan dhallinyarada ku nool degmada gacan libaax halkan aan hadda taaganahay waa goobta loo asteeyey in laga hirgeliyo garoonka xaafadda daami ee degmada gacan libaax waxaa ag mara balliga daami goobtan ayaa ah mid aan munaasib ku ahayn in laga hirgeliyo garoon guddoomiyaha degmada gacan libaax oo aanu xiriir la samaynay si aanu wax uga weydiino qorshahooda ku aadan dhanka horumarinta ciyaaraha waxa uu noo sheegay inaanay jirin wax qorshayaalo oo ay ku gacan siinayaan dhallinyarada isboortiga ee degmadani isboortiska iyo ciyaartooyga in la dhiirigeliyo waxay run dhallinyarada waa run arrin aad iyo aada muhiima waxaa jirtoo kale in ay ku yaalaan degmada axmed macaan haaruun garoomo babliga iyo qaar maaragtay dadweynuhu leeyihiinba haddaan in yar ka xuso garoomada ay maaragtay dhallinyartu ku ciyaarto amaan koobabka ugu qabano ee babliga waxaa ka mid a garoonka weyn ee ku yaala xaafadda hodan hillis ee la yidhahda guren stadium oo runtii garoon aada u qiimo badan ah ilaa laba garoon oo kale iyaguna way ku yaalaan garoon kalaysan kuna xaafadda halaya ku yaala geesta kale degmada axmed macalin haaruun ayaa iyadana dhallinyaradeedu ay leedahay hal garoon oo keliya garoonkan ayaa ku yaala cidhifka magaalada waanay adag tahay inay soo gaadhaan dhallinyarada ku nool qaybaha kale ee degmadu waxaana intaasi u dheer inaanu si fiican u dayactirnayn iyadoo uu sidoo kale ag maro doox weyni halkan waxaan baa uga dirayaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha maayirka intaba waxaan nahay dhallinyaradii axmed macaan haaruun halkan dee sida la wadoogyahay garoon keliya ku yaala degmadan garoonka keliyana ma dayactirna oo waa garoon keliya ka fog degmadii aanan caadin oo dayactirnayn dee degmadu waxay u baahan tahay garoomo badan sida degmooyinka kale garoomada kale ay ugu leeyihiin garoomadoodu badan yihiin degmadan horta garoon la-aan bay ka cabanaysaa garoon keliya ay leedahay bulshadu amba degmadu ma soo wada gaadho oo aada buu uga fog yahay si dee dhallinyaradeedna u xoojiso kubadda iyo isboortiska de waxaan halkan uga diranaa baaq wasaaradda ciyaaraha maayirka inta waxaan leenahay degmadu garoomo baahantay annagoo ah dhallinyaradii isboortiska ee macalin haaruun baahi badan oo ka jirta macalin haaruun oo ay kow ka tahay garoonkan maanta aanu joogno ee macalin haaruun garoonkaasoo ah aada aragtaan dayaca ka muuqda dhallinyaradu maanta markaad aragtid degmooyinka isboortisku waxaad moodaa in horumar bilaabmay oo ciyaarihii aada moodid in sidii caalamka iminka loo wado sidaa awgeed haddaanu nahay degmada macalin haaruun waxaanu doonaynaa oo aan dadka macalin haaruun in badan aanay ka hadlin baahidan halka ka jirta dhallinyaradii baahi badan ba haysata isboortiskii sidaa meel walba loo xoojiyey in degmada macalin haaruuna ay qayb ka noqoto baanu dadaalkeeda in badan dhallinyaradu xaafaddu ka shaqaynaysay waxaanu maanta markaa halkan u soo istaagnay in hadday garoonkan tahay iyo mid labaad inay tahay in sida dhaqsaa hadday xukuumadda tahay iyo hadday dowladda hoose tahay oo aad iminka moodid in maayir boqolkiiba boqol
magaalada wax ka bedelay uu qabsaday sidoo dhalinyaradan macalin Haaruun u baahay tiri laha hadaba baahidu waa maxay koo waxa ka garoonkan aanu maanta taaganahay oo aad aragtaan qaabku yahay sidii loo dhisi lahaa oo lagu dhameystiri lahaa oo dhalinyaradan macalin Haaruun balwadaha maanta dee aanu doonayna in dhalinyaradu balwadaha aanay gelin ay sportiski ku soo noqdaan oo sida caalamka kubadda iibka loo geliyay ayaguna sidii lugahooda ay ku maali lahaayeen horta waxaan dhalinyaradii degmada Axmed Macalin Haaruun inkastoo dee iminka annaga laftigeegu ilaa maalintii garoonkan la magacaabay annagoo rag waaweyn dee kubadda cagtaan ciyaari jiray ee la yidhi halkaa naasa agtooda garoon laydinka dhisay hase ahaatee inkastoo dee cidiba iman karinkan oo dee waxoogu fogyay haddana dhalinyarada maanta waxay abaal iyo ajarba ku qabaan koodaasun in dee in wax looga qabto si kasta ha u fogaado dee magaalada uga baxsano dee kuwa naasa hablood inoo muuqday iminkaba saatee in dee saasay weliba ay ku qanacsayn haddii maanta wax looga qabto loo hagaajiyo ay ku ciyaarayaan kubaddu anagu kaba waaweynaan haatana bal kuwa dambow ayaanu isleenay bal mustaqbalkooda de ha wacnaado raggaa garoomada kale xaafadaha kale ku leh ha la jaan qaadaan markaa maayirkana waxaanu leenay damaayir horta shimbir ilaahay magaalada soo diray baatee intaa annagana nagu daro wax nooga qabo garoomo kaloo farabadanna waan u baahannay dee kan isagoo nagu fogba haddana kolley dhowr garoon oo kale saxaafad degmada Axmed Macalin Haaruun ilaa gacan libaax marka lagu daro Macalin Haaruun marka laga yimaado gacan libaax oo dhan ayuu kaasu garoon u yahay markaa dee kolley dhalinyarada gacan libaax ku noolina dee kanu ma wada kafeyn kara macal haddiina loo dhamaystiro laakiin kii laftirkiisa ayaabaanu dee abaal yaajir ku qabna haddiina loo qurxiyo naloo dhameeyo dee sida garoomada kale dhalinyaradu la jaan qaado waxaan halkan ka codsanaynaa inaan garoonkan oo keliya ma kafeynayo dee degmada Macalin Haaruun sababtoo aad bay u weyn tahay saddex garoom ayaa degmadan u baahan tahay si dhalinyarada balwadda uga fogaadaan ay ku maxayda garoomadan marka loo sameeyo ay uga baxaan iminka marka la eego garoomada dooga iminka dhalinyar markii garoomo waaweyn ay ku ciyaaray waayeen waxay danta ku kaliftay inay garoomo yarar ay ku ciyaaraan iminka garoon halkan ku yaala dhalinyarada inta laaleeg bay danta ku kaliftay inay ku ciyaaraan markii maadaama garoon weyn ay ku ciyaaray waayeen ciyaaruhu waxay xoojiyaan isdhexgalka bulshada iyo inay dhalinyaradu ka fogaato aafooyinka ay ka midka yihiin balwadaha iyo qabyaaladdu maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi telefishinka CBA hargeysa